nin kamid ahaa dadkii lagu xiday jeel ogaadeen jeelkii dhibta badnaa ee taliskii talada xumaa ee dadka dhibay ee deegaanka soomaalida ayaa ninkaas markuu ka sheekeynaya sababtii loo xidhay araartiisa wuxuu ku daray inay dadku qosli doonaan wixii loo xidhay marka waxaan ahaa dadkii yaabanaa ninkan waxa lagu qosli doono uu sheegi doono ninkaas wuxuu sheegay in loo xidhay maxaad waxu garatay runtii waxay noqotay wax aad iyo aad aad yo aad yaabu leh hase yeeshee waxaan gadaal ka dhedhamiye waxa gadaal aan ka dareemay ninkaas in lala dagaalamay xurriyaddiisa hadalka inuu rayigiisa cabbiro inuu baahidiisa ka hadlo inuu dadkiisa usoo bandhigi karo maxaa qaldan sida wax u qaldan yihiin iyo sida wax loo sixi karo waa aragti la wadaagayo oo aragtidaasina waxay ka hadlaysaa waxaan dadka ka dhexeeya wixii qaldamayasa loo sixi karo

d waxaa u leedahay maxaad waxu dhaliilaysaa waxa jirta dhaliil togan oo wa lagu toosinayo yo dhaliil aansaonlaayn araloma baalaakin bulshadu way ka hadli karta waxa ka qaldan waxay tabanayo dhibaatda jirtarabwaloo sao ai madadoodu arciga ku umanaan arcigaama weynaa madayaguayaa marwdadd imadadaarcgakusoo dabaalaayo saqooni ku jirto si fikri toolmoonaan ku jirto iyadoo critical tin la isticmaalayo oo dadku u xaalada taagan si xeeldhan uga fikirayaa caadifad ku jirin dadkureegooda cabiri kaa haseyeesha maxaa reeban in laiska jibboodo in qof la caayo waxaa inaga aad u sahlan in qof la had wwaa tuug waxbuu dhacay waxbuu aday wabcan mlcaay maalintkui mrkuudhintana halyey buu ahaa